ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املح قلبي قرآن، واسبح حياتي قرآن. Gushiga hoose dhexe sare ee kan dhalay ee magaalada Ciirgaab ayaa munaasabad abaalmarin lagu gudoonsiinayo ardayda fasalada 2aad ee dugsiga hoose sanadkan u gudbay. Halkaasii ku gudoonsiiyay abaalmarino kala duwan koodi kaalmaha hore galay. Munaasabadan oo ka qabsoontay barxadda dugsiga hay'adda kan dhalay ee magaalada Ciirgaab ayaa waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ciirgaab oo xubna ka socda wasaaradda waxbarashada isduwayaal xildhibaano waalidiin madaxda hay'adda kan dhalay maamulka معلمين تدوكسيغاسي وغهرين بوحة دوكسيغا كان دالايد فافاهين كبحيي مامولاها دوكسيغاسي محمد شامع فارح يقو دومياها يدا كان دالايد قبل كسناك حسن علي الديرية وشيدادا حفلة دان يوحا لوغا قولي يهي وفوريتان كا دوكسيغا خوصر دي حسارة كان دالايد سنة دوكسييد كان لبادا كوني يليح يطبان لبادا كوني يتضبي يطبان اسكول كان وحا لفوري وحو هرتا اسكول كا كوبين يهي لبا قيبوت قيب اه قيبتي حرفادها اسكول كا اول بعانك كوها ايو قيبتي formal education ka ahayd ee waxbarashada caadiga ahayd waxa la furay 2017kii bishii 9aad sanadkii hore tigay 2015kii waxa dhigta arday gaaraysa 200 oo arday ujeedooyinka loo aasaasay dugsiga waxa ka uu ka in la soo saaro arday tayo leh oo aqoon sare leh inuu ardaygu helo deegaan ku haboon in ardayga loo xisageliyo aqoonta waxa markii hore dhigta waxa weeye waa macallimiin darajadooda ugu hooseeyay tahay heerka degree jaamacadeed kale mustaqbalka aanu higsanayno waxa ka mid ah ardayga in la siiyo computerki daraasad laba sanadood soconaysa aan sameeynay waxaan fakarnay in waxa banaani uu yahay in arday yar yar iyo macalin isla jaan qaada oo fasalka koowaad ilaa 12aad socda ay wax ku soo kordhin karto waxbarashada gobolka Sanaag ardayga yar ee underage-ka nabadgelyadooda iyo security-gooda si loo damaanad qaado loo sameeyo gaadiidkii intay hal gurigooda ka soo qaada haddana gurigooda ku celin lahaa waxaan aad iyo aad u jecelahay kan dhalay hadaan nahay waxbarashada tooska ah ee gobolka Sanaag inaan wax ku soo kordhino waxaan ka codsanayaa waalidka in ay sii xoojiyaan xiriir iskuulka iyo ardayga wuxuu weeyaan iskuulku waa iskuul aad u wanaagsan oo tacliinta saad sarreyso maxay aad bay u fiican yihiin si fiican bay carruurtu wax tacliintoodu wanaagsan tahay waxaan aad u dhiirigelinayaa oo mahadnaqayaa macallimiinta 200 ee aynu aragno haya aad baad u qaad badan tihiin idinkuna halkaan nooga sii deedaan waxaa mudan iskuulka nuno iskuuladii ka jiray gobolada inuu la tartamayo sababtoo ah iskuulka waa xitaa ardayda lagu adeego gaadiid furahantiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waalidahaana waxaan diyaar u nahay inaan mar walba wixii aan la qabo karno la qabono waxaan leeyahay hambalyo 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 wax la yiri kaada macallim oo an yakuuna rasuula wahayda kali wadan iyo gobolka joogta wax badan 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 oo qiimo leh ka qabatay wasaaradaha soo sheegay ugu horeeyso wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka macallinka waxaa looga baahan yahay in dariska marka uu dhigaa uu dhameeyo inuu hubiyo ujeeddadii dariska laga lahaa inuu gaaray iyo in kale waxa weeyaan ilmaha aan beeska aynaan u dhis ilmaha aynaan hagaajinin ilmaha aynaan inagu dabagelin ilmaha aynaan inagu wax ka qabanin dee ilmaha inoo noqon maayo dadka kale waxa leeyahay waxba afarta shilin ha eeganina kan dhalay caruurta keena maayirka degmada Ciirgaab oo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa dugsiga Kandhalayd ku amaanay dadaalka waxbarasho ee gobolka ka wado Kandhalayd imigana kula dartay inay wax ka qabato tacliinta aad iyo aad runtii ugu mahadnaqay waxay bilowday iskuulkan waa curtiin sida muuqata waa jiraan muddo gaaban sharafba ka muuqata waa rajaynayaa ilaa iyo waqti dheerna way ku sala galsan yihiin inay wadaan ilaahay sikandari iyo jaamacada gaadhaan ka dhalay idinku iftiin fiican baa runtii ka muuqda dadka waalidiinta yacni wax u dhigtaanna way ammaaneen idinkuna kordhiya insha allahu tacaala salaha diinta iyo tarbiyadda labadoodana ee aad ugu dadaala iyo guud ahaanba waxbarashada gabagabadiina ardayda fasalada 2aad ee dugsiga hoose ee kan dhalay ee sanad dugsiyeedka 2015-2016 u wareegay ayaa ku woodi kaalmaha hore galay halkaasii lagu gudoonsiiyay hadiyada kala duwan iyo kitaabka quraanka kariimka عبد الرحمن أحمد إلسر تلفيشن كعالم جيستر مقالة عير قابو